dowladda puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998 iyadoo dalku ka socdeen dagaalo sokeeye. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay dowladda puntland waxaa ka mid ahaa in nabad, xasilooni iyo horumar laga abuuro deegaanada ku bahoobay maamulka puntland, iyo in puntland ay hormuud u noqoto gaaritaanka dowlad qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaala. Intii xorriyadda la qaatay ilaa iyo 1999 dhulkan gaariwaaga loo yaqiinay, dhulka gaariwaaga loo yaqiinay dekedna ma lahayn, laamina ma lahayn, nolosha dadkii ku noolaa oo xadaarad qadiimiyaha kasoo jeeday oo gobolladan ah Puntland hadda la yidhaahdo ku bahoobay shanta gobola, dadkii majoritkooda waxay u guureen Koonfur iyo Qurbe. Dowladdii dhexe ee dalka 22 sano soo xukumaysay, jabhada hubaysan baa la diriray 22 bishii 1 1992 bishaas ayay dowladdii waqtigaas muddada dheer soo jirtay ay burburday. Madaxweynihii halkaas xamar wuu ka baxay, Kismaayo aaday. Maalintaas ayay dhammaatay taariikhdii dowladdii 22 sanadood soo xukumaysay dalka ee militarigu hoggaaminay. Waxay xilligii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka dhaceen, waxay xilligii la soo wada barakacay, waxay ahayd xilligii la yimid dhul gaariwaa ah oo aan adeeg waxbarasho lahayn, adeeg caafimaad lahayn, adeeg muxuu ahaay bulsho lahayn, guryo ku yaryihiin, deegaanada ku yaryihiin, laakiin ammaan ka jiray. Waxaa goboladan maamulkooda isku hayay mas-uuliyiintii SSDF Cabdilaahi Yuusuf, Maxamed Abshir Muuse iyo raggii kaleoo la shaqaynayo madaxda ahaa, iyo isimada iyo waxgaradka goboladan. Aqoonyahan isimo iyo culumo iyo dhalinyaro iyo dumar waxaa la isweydiiyey maxaana qabta qolo walbaba gaarkeeda isweydiisay. War aynu dhisanno wax ina mideeya, kabacdi ina waardiyeeya, kabacdi intifaac inoo yeesha, inoo kagana daydaan Soomaalida kale. Nidaam ururiya danahooda ka shaqeeya ammaanka iyo xaaladahooda nolosha asaasiga u habeeya ilaa inta ay ka gaarayaan xukuumad dhexe oo qaranka dib loo soo celinayo, dad danahooda sii wada, nidaamkaas u buuxiya kaalintii dowladnimada. Waxaanu soo gaarnay marxalad ah inaanu ka baxno maxaan ku idhaahdaa qaabkii aanu ku noolayn oo qabaliga ahaa, oo aan u guurno dowlad Puntland la yiraahdo inaanu dhisanno. Taas waxay keentay gobolladii Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Cayn iyo Sanaag Bari inaan halka shir ugu qabanno, halkaasna ay ka soo baxdo dowladda maanta dhisan ee Puntland. Erganu isu keenay marka oo goboladu iska wada arkaan oo la qaybiyey, kasta oo qabiila oo degan wadanka ergada waxbay ku yaalatay, lambar bay ku yaalatay, shirkayna ka soo qayb galeen. Haddii xataa erga saluug jiro, guddi baa loo sameeyey ergada, waxaana ku kordhin karaa, waxaana ka dhimin karaa. خلاف كوجر انا حال لسه حالين كرا يا مالن مورن كيو ما تشيك وحا اد نو هوس كدي مغالا كروي او ان وحبا حيسن اغلادي داتو كترين يا وحا لسميي ان
أقل والبا أفر سنين الله دقو أو تشنغل أو كرول أو وقت قانو كلا أنا أقول إرقان كمي دها وحال مركي وحايا إرقاد يؤدن بيسي السناق أيان لسعودي مسجد كلا أصحاب الله يادو دوكس الدحوارين عن كيحيقا أيان نردتشي برحادي ساسان فرشان الله دقي هل كاسانو degreen cunada hoteelle loo sameeyay baan wax ka cun jirnay waxaan ku qancsanayn wax kasto maanta jira waxaan nagala weyna maanta nolosha adag aan ku noolay noo muuqanayn waxaan noo muuqanayay dadaal iyo iftiin ifka u soo baxay oo ah in la helo maamul kala haga 50 gobol qaxooti iyo mid lagu soo qaxay dadku ahaayeen guriyaha dulsaar waxa isugu ahaa 10 qoys baa guri isugu imaanayay iyadoo waliba haddeertaan tacsiilaad kale helay iyo facility-ga aynu haysano iyo guriyaha waaweyn ayaan jirin ee gurigu markaa 2-3 qol uu ahaa baa hadana dadku isu dul qaadanayay oo la isugu saarnaa ظروفه يا أخي تقالهم أوو يرى أما بديه وح لطابق رامل التنوان كلا ما تشيرين لكن وحل هاي نيد نيد ده سانا وحي أقلاحتي إن محبها وحي والبا إيلا هذو وحبين كما تقليني عن هوشي نقابلنا مرخاد غالي لم إيجي وحل إيجي principle إن إنو دولة بسنو أو أينو نغنو دولة ذاك وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك way hormoodka ahaayeen hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo fogaan arag ah wuxuu ku saleysnaa laba qodob oo muhiim ah oo ah in la helo maamul gudaha ah ama dawlad ee maareysa arrimaha amniga iyo kala dambeynta iyo adeega bulshada iyo qodobka labaad oo ahaa in lagu raadiyo ama la doono dawlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah oo aan taladu mar dambe gacan qur ah ku ururin taas oo noqon karta mid dadka Soomaalida ay kala haadeen lagu soo ururin karo halkaas ayaa marka Puntland ay ku abuurantay dawladdi Puntland lagu dhisay oo saddexdeedii qaybood leh executive-ki maamulki baarlamaanki iyo cadaaladdi waxa lagu heshiiyay si fiican lagu heshiiyay laba qodob oo waaweyn mid wuxuu ahaa Puntland in ay samaysato maamul ka dhaxeeya oo ka kooban shan gobol marka oo ah saddexdii hore oo waqooyi bari iyo labadii gobol oo ku soo biiray oo ah Sool iyo Sanaag qodobka kale oo lagu heshiiyay oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa Puntland inkastoo ay maamul samaysanayso inkasta oo ay isku talagalayso haddana inay ka goyn qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaanayso labada mabda' bay ahayd labada mabda oo asaasiga ahaa shirki halkan lagu ashiyag leelay dhismaha dawladda Puntland oo maanta jirta I'm gonna hold on.
dowladda cusub ee hana qaaday waxay durba u dhaqaaqday inay hanato baahidii loo aasaasay. Iyada oo ay jireen duruufo dhaqaale, dowladdu waxay ku guulaysatay soo celinta amniga, horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta kaabayaasha dhaqaale, iyo weliba gaar ahaan inay dhexda u xirato sida ay dhidibada ugu aasi lahayd dhalashada dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, iyada oo xoogga saartay dhammaystirka dastuurka kaasoo ah sharciga isku xiraya Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. si loo keelo marka dad tira macquul ah waxa reference loo soo qaatay asaaskii Puntland, shirweynihii Puntland lagu aasaasay, dadku intuu ahaa sidii loo habeeyay wixii baa la doonay. Dabeed waxaanu kala soo dhexbaxnay 480 ergey oo loo arkay ama loo qaato gobollada laga soo xulay oo loo qaatay degmooyinka oo loo arkayay inay iyagu dadka dhaqameedtaan dastuurkaasi ama ha yiraahdaan ama ma yiraahdaan. Bishii Abriil 15-keedii baa adigu dastuurkii shirkiisii la furay la galay 480-kii 470 iyo 4 qof way ogolaadeen. Hal qof waa ka aamusay, shanina waa diidi. Markii la dhisay dowladda Puntland oo hawshaasi heer gashay lama nasan, markiiba reer Puntland waxay ka hawlgaleen mar kale in la dhiso himiladii labaad oo ahaa in dhidibada loo taago dowlad federaal ah oo loo dhan yahay in laga hawlgalo. Xoog iyo xoolo iyo dadaalkaasna reer Puntland way geliyeen, qayb weynna waxay ka qaateen in mar kale calanka laga taago filla Soomaaliya. Waxaanu gelinay juhdi aad iyo aad iyo aad u badan oo leh dadaal diblomaasiyadeed, oo leh dadaal siyaasadeed, oo leh dadaal maalgelin iyo waqti. 3,600 oo ciidana baanu ka kaxaynay Puntland si ay dowladda cusub oo tii qaranka ah oo annagu aanu hoggaaminayno si ay u difaacaan. Weligeed way dhaceysaa, dadku waa kala duwanay aragtida, laakiinse aragtida ah dhismaha Puntland ma jiraa, ha jiree sidee u jiraa, ma ka tallaabsanno, waxaa horbeen u boodnaa, mise tanaynu ku faraadeegnaa? Anigu waxaan qabaa in tan lagu faraadeego. Wax kastana marjiciisa laga dhigo Soomaaliya ay dastuurkan ka wada hadalno. Haddaan dastuurkaasu dhammaanna, Puntland aayadaha ka tashato.